رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا حمزة عبد بري أو كهد لي شركة هيركا فرسمو إيجاسمياش جود الوزارة ذا يمارياش هي ذا إكوسابسن جهنتا دور النمدة عسل جاي سوماليا أياش إن حكومة دي سوء كشغين دونتا أريمو بدن ويقوم يمسيهن أمني قدالكا لما يستيركا دستوركا برامج كدين عفينتا يسيدوك لك لوريغتانكا إذا ماذا ميدوغ أفريكي أتمس أمني قود إدالكا ولا فيريني لوريغان إذا ماذا سوماليا رئيس الوزراء حمزة عبد بري ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab isagoo hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonaan isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin soo afjarida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dhameystirka barnaamijka deen cafinta dhameystirka dastuurka iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada midowga Afrika ee ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya oo la filayo bisha December sanada soo aadan in askari ugu dambeeyay uu ka baxo Soomaaliya xilliga oo la rajaynayo in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidamada Soomaalida waxaanu maraynaa xilli kala guuriyo badan aan sugeyno posti aan madax la galeyno waxaan rabnaa inaan marayna aan u taaganahay posti al-shabaab waxaan rajaynaynaa in al-shabaab inaga dhamaadaan oo aan ka sheekeyno beyond shabaab maxaa ka dambeeya waxaynu guureynaa post hibi deyn cafiskii baa dhamaanaya the hibi completion point waa ka gudbaynaa iyadana maxaa ka dambeeya waa posti kale posti ATMIS saaxiibadeen walaalaheen inala jooga waxaan rabnaa inaan sagootino posti 4.5 waxaan rajaynaynaa siyaasadda inaan bedelno oo ka guurno dhinac kale u guurnaa rabnaa marka postis fara badan afartaas ugu waaweyn yihiin ayaan rabnaa waddankeenu inuu socdaan rabnaa taas marka maxay u baahan tahay waxay u baahan tahay amniga inaan ka shaqeyno kow oo dhinaca amniga ka shaqeyno amnigu wuxuu inaga rabaa inaan diyaarino ciidan tiro iyo tayo leh oo si fiican loo qalabay qodobka labaad inaga rabo waxaa weeye inaan sameyno dadkeenna inaan u abuurno reconciliation at the grassroots hoos inaan dadkeennu iga heshiiya oo ay colaadu dhammaato oo shakigu dhammaado oo dadkeennu ay istraasti gareeyaan oo meesha waxaa ka tegay oo ka maqan oo meesha ka dhammaaday naga dhammaaday isku kalsoonaantii inay isku kalsoonaantii dadkeennu inay dib soo laabato ayaan ka shaqeynaynaa oo mid laynaga rabaa tahay marka waxaynu u baahannahay marka arrimaha securityga inaynu saas uga shaqeyno oo aynu heerkaas ka gaadhno aynu iska xalino arrimaha dhaqaalaha oo muhiim inoo ah oo de aynaan dhaqaaqaynin de injinkii ummaddu ku dhaqaaqaysay ah ee lagu dhaqaaqay geedigaas lagu socday waxaynu u baahannahay inaynu horumar ka sameyno dhinaca hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo good governance-ga waxaan u baahannahay inaan xoojino oo aynu helo private sector xoog badan oo investment dadku sameynaya dalku sameynaya oo Soomaaliyeed inaan ka shaqeynaa loo baahan yahay si aynu shaqaalaheena dadkeena shaqeyn kara ay shaqo inoogu helaan ilaan dhaqaaluhu halkaasu yaallaay waxaynu u baahannahay inaynu raadino foreign direct investment oo ay dalkeennu ay u weeleeyo in resource ka buuxda iyo ummadaha u baahan laakiin imkaaniyad ka haysta inay xoolo gashadaan ayaynu u baahannahay dhinaca socialka waxaa laynaga rabaa in every child oo Soomaaliya inuu quality education helo oo access u helaa laynaga rabaa qof kastoo Soomaali ah ilmahay kasta ee Soomaaliya wax baranaya waa inuu helo health care inuu helo waaye meesha ugu far cornerka ugu fog dalkeenna inaan gaarsiinaa la rabaa oo qof waliba caafimaadka aasaasiga uu helo waxaan u baahannahay dadkeena internal displacedka indurable solution aanu helaan u baahannahay oo ay helaan xal waara inaynu helaan u baahannahay politically ama siyaasadda waxaynu u baahannahay constitution-keeni inaan dhammaystiraan u baahannahay ceeb bay nagu tahay inaan taniyo maanta aan la rafanayno constitution hal bil lagu xallin karo waa la hubaa bil baa ku filan ka yar 15 days aa ku filan
constitution 15 day ku tusan tahay ayaynu 12 sano 12 sano dhex rafarayna marka geedigan waa inuu kalifa inaynu aynu meesha ka dhaqaaqno aynu ka sabaxaan u baahanahay in the agreed electoral model oo lagu dhaqaaqi karo at least ama road map dadku inay gartaan xagee loo socdaa maxaa dhici doona maanta inay gartaan maaha bari inay gartaan maaha maanta waa inay garanayaan waxa waaye 2025-26 maxaa dhacaya dalkan sidee la isu dooranayaa waa inay hadda og yihiin oo meesha ka dhaqaaqaan meeshaan u socodna ay garanayaan dowlad goboleed kasta doorashadeeda maxaa dhacaya goormay dhacaysaa say u dhacaysaa dadku inay garanayaan ka jawaabi karaan halka oo iyaga oo gaflatu saalixiin ku jira oon aan la dhihin cumrigii baa la dheereeyey ama laba sana lagu daray ama sanad baa lagu daray waa la dhaqaajin lahay raashdeen marka dambe san dadku isku ayna niyaddu ka dhimanay dadka walbaay hadalka ka soo baxay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ay wado dagaalka ka dhanka al-shabaab oo ahmiyadda koowaad ay tahay sida ay dhowr jeer sheegtay xukuumaddu sidoo kale arrimaha kale ee laga filayo xukuumadda waxaa ka mid ah dhameystirka barnaamijka deen cafinta dhameystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale in ciidamada midowga Afrika ee ATMIS lagala wareego amniga guud ee dalka dhamaadka sanadka 2024 wiilkaygiyo he isotri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo allah ile haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer Ward waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig